قار كميدا وريا شوقو عد عادة تيفيغا قران کا سوماليا قيب تيسا لردن ايا شقدي توجيهي كدي ماركي اي كعودين عدالة درو بسم الله الرحمن الرحيم وحان هل كان سيو دجراح وغسو جيدينينا سير جرائد آن جعلنا هينام كشياغنو شقا كفريسي كو آدن شقدي آنو هيني قران کا سوماليات آنو كشقينيني وزارة دا ورفافينتا واحدة دا مقالة لندن حفيسكا تي في قرن كسوماليات أنا جوا عبد الرساق سعطة هي عبد الرساق آدم جيدي أنا جوا عبد الرساق سعطة وحان أها أجاسمها كسمها أجاسمها واحدة لندن تي في قرن كسوماليات سلام كان وحانها صوصارها برامج شدة لندن كبحة يوليبا سو جيدي قار كمدة برامج شدة لندن كبحة مدو سدح سنوات كدواتها iyadoo ay jiraan daruufo iyo sababo kalifay inaan ka fadhiisano shaqada ayaan si wada jir ah waxaan u soo jeedinay sababaha keenay inaan shaqada ka fadhiisano iyadoo warbixintan aan u direyno wasaaradda warfaafinta wasaaradda cadaaladda gudiga warfaafinta baarlamaanka Soomaaliyeed iyo wasaaradda shaqaalaha qodobada ugu muhiimsan ee keentay inaan shaqadan ka fariisanana waxaa kamida een waa sidoo sheegay in Cabdi Saaq Socoto een aniga waxaan ka tirsanahay warbaahinta qaranka een xaruntiisa ama baqeebta London een waxaan ahaa soo saare barnaamij iyo waliba kusimo een muddo 3 bilood ugu dambeeyay agaasinka TV-ga qaranka een sababta aan shaqada uga fadhiisanay aan qaranka Soomaaliya u heynay ayaa waxaa kamida een kadib markii aan aragnay tixgelin la'aan muddadii dheereed ee aan ka soo shaqeynay TV-ga qaranka anagoo juhdi fara badan gelinay si aan u hormarino hanaanka dawladnimo iyo waliba umada Soomaaliyeed u soo iftiimay oo aan ugu yaraan dhaqaale la'aan ku shaqeynay muddo ku dhow 3 sano een kadib markaan aragnay maamul iyo cadaalad darro nalagu sameeyay anagoo in muddo ah wax walba soo dulqaadanay lanuu soo dul magacaabay shakhsi aan ka soo shaqeyn warbaahinta qaranka arintaas ayaa waxa ay keentay in aan halkan ku qabanno shirkan jaraa'id sidoo kale markaan tixgelinay shakhsiga la soo magacaabay oo anagoo tixgelinay inaan yiraahdo in shakhsiga la soo magacaabay oo xilka uu yahay mid meerta ah balse hanaankii maamul dawladeed lama soo marin iyadoo aan waxba nala wargelin ayaa waxaas la sameeyay in nalaga soo dul magacaabay shakhsi aan in muddo ka soo shaqeynin TV-ga qaranka taasoo xataa aanan hubin in shakhsigaasi uu haysto warqadii lagu soo magacaabay iyadoo aan maamulka wasaaradda wax qoraal iyo xiriir ama wargelin ah aysan nala soo yeelan intii aan joognay shaqada TV-ga qaranka Soomaaliyeed waxa kaloo halkan ka dhacay in anigoo kusima ah shakhsiga la soo magacaabay maaragtay walaashay Aamina Muuse oo iyadu aan wariyad khibrad u leh xagga saxaafadda muddana ka soo shaqeynaysay ah aan halkan ku soo dhaweynay balse ayaan darro ay dhacday in ilaa imanka aanan hayn warqadii lagu soo magacaabay oo aanan u arkay markaasi in ay tahay qaab inqilaab ah ama jabhadeen ah oo markaasi lagu afgambinayo maamulkii halkan aan ka helnay haddaba mudanayaasha ay sida tooska ugu socoto wasaxaafadeedkan waxaan ku wargelinaynaa in aan tirsanayno cadaalad darro fara badan taasoo keentay ama sababtay in aan ka fadhiisanno shaqadii aan u haynay warbaahinta qaranka arrinta ayada ah sida aad la socotaan dhammaan saxaafadda madaxa bannaan dalkeennii hooyo waxa ragaadiyey oo la haray cadaalad darro iyo weliba ku tagri falid awood dowladeed taasi marka ma aha mid sii socon doonto annaguna waxaan ku wargelinaynaa dhammaan bahda warbaahinta madaxa bannaan iyo hay-adaha sida tooska aan ugu dirnay warqadan oo ay qusayso shaqa kafariisigeena inay wax ka qabtaan waxaana diyaar u nahay in aan la shaqeyno maamul kale oo cusub haddii uu yimaado wasaaradda warfaafinta kaasoo ehel u ah shaqada saxaafadda waxna ka yaqaano sidoo kale waxaan aan wasaaradda warfaafinta iyo dhammaan hay-adaha ay qusayso cabashadan u gudbinaynaa in ay tahay arrin aan la soo marin habkii ama hanaankii xafiis dawladeed oo aan wax qoraal ah lala soo xiriirin shaqaalaha SNTV waaxda London oo xitaa aan lagu tixgelin hawshii dheereed muddada dheereed lacag la'aanta iyo waqtiga dheer ay ku shaqeynayeen
sidoo kale in aanan la soo bandhigin jagada banaan shaqasiinta oo aan loo soo gudbin gudaha shaqaalaha dawladda wasaaradda warfaafinta taas oo u ekaanaysa in ay tahay mid ka baxsan xeerka sinaanta shaqasiinta sidaas awgeed wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha oo arintani ay tahay mid qodobadooda ka mid ah ayaan ku wargelinaynaa in ay tahay waxyaabaha ugu waaweyn oo aan tirsanayno oo keentay inaan shaqada ka fadhiisano intaasoo dhan markii laysku soo xeereeyo sidaas waxaan u aragnay habkani inuu yahay cadaalad darro musuqmaasuq iyo ku takrifal waxyeello ku ah habka dowladnimo iyo qarannimo waxaan door bidnay annaga oo ilaalinayna anshaxa hanaanka suuban ee maamul kana fogaanayna qaribaad mooryaameyn aflagaado iyo ceeb inaan si muwaadinimo iyo aqoon ku dheehan tahay ka faraysanno shaqadii aan qaranka iyo ummadda soomaaliyeed u haynay si ku meel gaara waxay noo ahayd sharaf in aan ka soo shaqayno hay-ada dowladeed oo ilaa heer qaran ah iyo inaan la shaqayno dowladdii kumeelgaarka ahayd iyo middii federaalka ahayd ee hadda jirta sidoo kale waxaan ku faraxsanaynahay inaan la soo shaqaynay mas-uuliyiintii hore ee wasaaradda warfaafinta iyo mas-uuliyiinta hadda jooga iyo weliba shaqaalihii naftooda u huray ee u geeriyooday ee ku dhintay iyo kuwa hadda shaqeeya ee jiraba sidaas awgeed waxaan leenahay qarankeenna dalkeenna dadkeenna waan jecelnahay waan u shaqaynaynaa waan u dhimanaynaa mahadsanidiin wabillaahi towfiiq